السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورقيارتا آد باندين سلامي وانيكي قيس عبد الله كاريا ها حيل قنتدي عقلك اسكم التاليسو مرقاتي قرنول أحمد آر بيج أما أحمد آر ميديا ونيو آد ادين سلام ساكور دك دقا هيدين وضا شير قرية بحل كان ودك دك وركا هيدين وضا شير قرية اسجارسية وردك دقا هيدين وضا وآد مهيمو اه شير قرية وركو سابسين قلم دقوي وحتى صور عاي أنا اللي ذو ذاقي أو حقيقة أو رنة شير قرية بهالكان ما في عن جارسية وأور دق دق وعندك كهرين وقل مذ كل صابسن وهاد يسوق جاري أنا ذي شيء يا سيد حقيقة يا شير قرية بهالكان فجية ما في عن جارسية مرة وايدين بالله يعني روحي وقت ما هستو إن بلمان لا هي شقة نص عضاء لكن واحد مهم كأنا سوق بيو أنا ما ردت كي سوق بيو واه وآدي أوفي عن تهاي شير قريب بحال كان واه ورد دق دقه او كو سابتن قل مدوك عيدو مدي هو شفر دي او ورد بحين عصوب انكاها هيا او دولار قرشيي وير عاوا قرشيي ان ورد بحين صح انكاها هيا او ان بين اهين او الى سوو داقين عيدو مدر ركم بدا او انا حيا دات كودة قل مدوك انا حيا او ولي لكن رقاس دح جوغا يا الى سوو داقي وان لو داقي يا وركاس واه ورد دق دقه شير قريب فجية بهالكان فجية وشير قرية وصاحب يالو وإن كوع السامر والبابا بهالكان شير قرية وركا إني هيا وحاكم إذا إن ساكي وحلاقي بي إذا ما دي قل مدق أوتشوي إن أهل السنة أو جدود كهايو نكهي هو قام يكوحات كأنه قام بفيه شاكرة ولسعودي أيا ساكو وحلاقي بي بقول بقول دولار لا دارشي لقول دارشي عاو إني ويران لو سمرب أما اللغة أتكادا أما إكو أتكادا وأور حقيقة وحا إلا سو وداغا ننشوغا عيدن كدحديسة أو عيدن كاميدو أو رقا مشارك لسيه كاميدا عاور كاس إيسو قد بيي حان إغا بيانسان بيانا ها إغا قادن وأور حقيقة وحو إيري ننكاس وحا لغو بلامي عاوي إن لو ويرر لو سمرريب أو اللي إسكو دار صدي أما هانو لغا بديو قرعيل واكسو تقني لونا لابن مايو قرعيل هذا الكون ساق قرعيل ما هينو يري إن دو سمرب عا ولا ويرارو أي كتاب لسكو مرسي عيدا بدن أنا ماشي يمت أو معوسلي أو ملك استكي يمت إن عا وأنا وحان أنا كنقول يهاي إن أنا لوكو قال إن دو سمرب إن لوكنا كوير إن دو سمرب إيش يا رجال يبهل كم ووردك دكا وحان يدين وذا ساكي أو أنا كنقول يهو يري إن وحان ربا ساكي كنت إنا إلو ذاقو ninkaas magaciisa soo gudbin maayo mana sheegayo waan in laakiin u naxay dadkiisa galmudug waan in u naxay reer galmudug waan reer galmudug ninka warka ila wadaagay runta idii sheegay aniga xaqiiq ii sheer garay bahalka wuxuu yiri 900 dollar lacag aan saakin loo qaybiyo buhul een ciidamo kale oo tiro badan waa noo yimaadeen oo macawis leeyay een qoryihiina waa soo batay ciidankiina waa soo batay go'aanka waxaa lagu gaaray saakay in la weeraro dhusam reeb caawa كنت أدين شيء يا حقيقة أدين شيء يا إيش هالكري إيه فري بالكان وور عصب وحقيقة أضقف كلو يديني نكاس مرجع اسم مش شيء جاي وانن أسكرية رجي بقولك دولار قاعد ساكو كتيرة وبهول ساكو بقولك دولار لو وقيب شيء وحويري ساكي وركاس قف كلو يدين ما يصير ويري دت كره لو ده ويا هدا لو ده يكرتت لو سمر يبنا عاو ورر الجسوي ويري وحرسو ورر يري إذا ما دم عو سلي ده أو لوكسو قليه oo ka go'an tahay shaakirna oo saaka ku dheershay een arintu halkaas ay maraysa een anigu ma aqaan ma dhihi karo qorqor iyo mas'uud iyo way islu ogiyeen hadba nimankan meel inta loo daayo looga leexanayo anigu horta ma dhihi karo oo taas kuma dambaabi karo laakiin ujeedka markii buhul nimankan lagu sii daayay inay isku arursanayaan waa la ogaa inay ciidan ku xoog badan noqonayaan waa la ogaa in maaragtay halkaas ay ku nasanayaan waxbadii ka nasteen oo ay dagaal abaabul karaan waa looga anigu jeedkaas ma aqaano waxaan ka dhahana ma aqaan nimankan markay is dhiibeen oo gurceel is dhiibeen oo dhahan irid hana loo baneeyo in la soo afjaray ahayd hadba meel lagu abaabulaya anigu ma aqaan jeedkaas reer galmudug oo dhan ay maaragtay waxay saas u damacsiin anigu ma aqaano dhowr iyo toban sano saddex oo ii sheer garay bahalkan fageey bahalkan qodhin iyo xiradin iyo ilkin iyo aqalkin dhowr iyo toban sano ay nimankan haddii xabsi ay ku jirto dad iyo dalbaadu xabsi ku galay dhowr iyo toban sano galgaduud xabsi ugu jirta nimankan dadka albaab hal albaab u furnaa albaabka u furnaana ahlu sunna ahaa ahlu sunna ninkan sii marina uu xarig ninku jiru ahaa
والله وبالله إن أنا بيني دي شيء قنوت الله هي واحد عضي نن أهل السنة كم إذا صدق يتبان كل سنة إيه هستين قرعال ي قبل هذا الحوار هل نو أهل السنة إنه أفر قبل هذا الحوار تقول شذي أفر قبل هذا أن واحد كده يكرن يوزجنا هل نو أهل السنة أفر قبل هذا الحوار الدين تقول قرص ترى نو ما كان هل نو هو هل نو أهل السنة أفر قبل هذا الحوار تقول شذي ولقى ما مقال ما لقى كده عذر مارك دين هاي سترى مارك أفر قبل هذا الحوار تقول ود قرصني walaa wiidin kara waan la baari kara warkiiga sabeer hadduu noqdo gurceel ka dhacdo oo xaqiiqo oo been ahayn waxa dhacday sheekh shaakir todoba wiil oo isku cido isku feemir oo caayra inuu yiri ishaarada qabtay oo qorta ka wada jiray oo dilay oo islaamihiina uu yiri ulaayay ishaarada qabtay waa niman maaragtay ii sheeg waxaan ka uriyay ninkan la yiraahdo waxaan ka uriyay ninkan la yiraahdo ii sheeg ninki xasan daara weesaan ka uriyay ulaayay ishaarada qabtay ii sheeg garay baalkan ii fageeyay ishaarada qabtay ulaayay todoba wiil oo isku feemile inuu meel dhigay meedkooda aan ogeh waxaan ogsoonaho kale afar nin oo isla afar gabdhood isla dhalatay inuu hal nin oo ahlu sunna magacida way ku dheelan anigu ma qabo in ahlu sunna la yiraahdo ahlu shaydaan in la yiraahdaan qaba suufiya magacida way ku dheelan niman waxa weeye diinta ilaalin jiray dadka xoolahooda ilaalin jiray sunnad niman kale yar ahlu sunna suufiya waa ka sii fiicnaayeen waa niman annagu dhaqankooda iyo diintooda aan naqaano suufiyo waa niman aan qori qaadan waa niman nabadda jecel waa niman ahlu diin aan ku aqaano anigu suufiyo magacaas waa dhaameen nimankan way halleeyeen dadkiina ka fageeyeen runta markaa idin sheego ahlu sunna waxaan ku aqaanay iyo suufiyo nimanka dadka toosiyaan ku aqaana aniga oo dadka u naxaan ku aqaana oo xabad aan ridin oo qofka dhiigga islaamka dadka qofka u sheega dhiigga islaamka dhib ku leeyahay aan ku aqaana daba jeex inta wiilasha macwuusliyaasha jaahiliinta baadiyaha ka yimid inta loo garaariyay oo sida loo rido la baray inuu yidhaahdo ku rida in adeerkiin iyo walaalkiin wadnaha ku dhufta oo in adeerkiisa wadnihiisa uu sheekh shaakir uu go'aansaday inuu dilo oo dadkiisa kala reebo intaasna uu xukun iyo xoolaba uu ku helay maantana uu xukun iyo xoolo kusii raadinaya shaakir niyow nama qabato reer galmudug oo hadba meelaha ku abaabulnina ninkan maanta inuu dhuusa mareeban weeraraya yidhaahdo oo askari mushaarka boqolka dollar saaka qaato uu iisoo gudbiyo waxaa go'an saaki inuu dhuusa mareeb la weeraro oo igu dhaarta saaki oo igu soo dira whatsapp uu ila soo ariga ila soo wadaagay oo yiri soo gudbo meeshaada kasoo gudbo beejkaa kasoo gudbi igu yidhaahdo niyo waxna qabta maa reer galmudugow nimankaa naga qabta nimankan waana fageysteen nimankan waana baaba'sadeen nimankan waxay naga dhigteen afar iyo toban sanaan waxaan ugu jirna xabsi iridda ka furan oo hal iridahan ugu jirna xabsi ishar garay baalkan qodhiiniga xiradeen ilkiin aqirkin anuu galmudugaa u naxayaa galmudugaana i deeqda wax ka yarna ima deeqaan galmudug warnamayow galmudug waxaa iskale inta qabiil oo meeshaas degaro koob iyo tobanka qabiila anugu intaas inay u badbaadaan rabaa hal qabiilna galmudug male una badbaadin maayo gurceel dadkaygaa lagu garaacaya xabad iyo wax walba qori aan loo isticmaalin male waxaana raalli ka ah ahlu sunno in laga bixiyo anigoo dadkayga u ogolaaday xabad in lagu rido oo korkooda laga rido caruurtii islaamihii aan weliba aan raalli ka in laga bixiyo nimankaas see maanta meel kale isaga soo abaabuli karan see lagu ogolaado mascuudaan la hadlaya ninka mascuud yaa jeneraal mascuud see ugu ogolaatay inay isku abaabulaan meeshaan la yidhaahdo bohol oo see u ogolaatay jeneraal mascuud kaa yeeli maayo jeneraal mascuud nin ragaa taha nin ragana dhibashay nolol u dhexeeya wax aan galmudug ciidan aan galmudug ahayna inay bool xoofto ku sameeyaan oo ay isku soo sawiraan aaladaha social media oo mushaarkii aan qaybinaynaa sunnaana la yidhaahay soo dhahaan anigu ma ogoli mana rabo ma ogoli diyaarna umiyi maha salaadaan la hadlaya wax dembiya kaaga imaan maayaan ma aha nimankaa leynaysa ceer ma ahan habargidir nimanka aad la dagaalayso ma aha nimankaa galmudug ku xoranaysa habargidir ma ahan waa niman diintii xataa u gafay waa niman qowlaysataa waa niman ilaahay ka dheeraaday waa niman aan u naxayn dadka shacabka oo xabad ka dulrido aragteen intay qaxiyeen boqol iyo labaatan kun oo qof qaxiye wey oo gurceel ka qaxiyey oo ku baabaashay oo inta duurka kusoo dhibatay tiradooda aan isla wada ognahay nimankaas meeshaas ka bixiya galmudug kuma arki karo nimankaas galmudug meelna ma ka taaban karaa nimankaas waxaan ugu baaqayaa ciidamada ahlu sunno ku jira oo dowladda ku jira oo kaarka dowladeed leh oo magaca dowladeed leh waxaan ugu baaqayaa haddaad i dhegaysanaysiin iyo hadday fariinteedin soo gaarto fursadaad haysatiin qorigiinana lain ka dhigi maayo nambarkiini ciidanaana idiin shaqaynaya nin galmudug ahaanata galmudugtaada usoo dhaaga galmudugaana deeqda war in anigu maanta galmudug waxba ima siiso mushaarna ima siiso galmudug wax ii soo dirtana male ilaahay baan ku dhaartay nin kamida inaana xiriir lalahayn ilaahaan ku dhaartay saake laakiin qadiyadda galmudugaan u dhibanaya anugu qadiyadda galmudugaan rabaa inay toosto wallaahi inaana qoorqoor xiriir lalahayn oo billaahi mascuud inaana xiriir lalahayn oo wallaahi inaanmahad salaa xiriir lalahayn oo wallahi inta dagaalamaysa inaan xiriir lalahayn laakiin qadiyadda galmudugaa ideeqda aniga caada qaatara maaha aniga lacag shilimaada inta bartay baadna kuma qaada facebook aniga
dadkayga aan waxaan rabaa inay nolol fiican ku noolaadaan aniga oo aniga noloshii iyo nabadda aan haysto kale haystaan rabaa aniga caada qaata facebook ku qaata laaluushna maaha aniga nin qadmana maaha aniga qadiyadeyduna meeshay aad lagama soo leexin karo dadku dhal hadday isugu ka yimaadaan waxaan rabaa dadkayga reer galmudug inay nabad ku noolaadaan rabaa oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ujeed kale inaan lahayn 11 qabiila waxaan rabaa inay sinaadaan oo cadduud cadaalad ku sinaadaan wax madaxweyne go'aan la haysatiin madaxweyne fiicanaad haysatiin qoorqoor ninka la yiraa go'aankiisa anigu nin taageersan maahay qoorqoor runtaa idin sheegayaa qoorqoor ma taageersana siyaasadiisa ma taageersan qaabku ku yimi ma taageersani laakiin waa nin go'aan leh iska dhicin kara baastar baastar dhal oo dhan cuncuqoo dhan iska dhicin kara wey go'aankiisana qaadanaya waana ku raacsana waana madaxweynaha galmudug saleebaan maahan habargidir maahan reer hebel maahan qoorqoor waa madaxweynaha galmudug 11 qabiilu madaxweyne u yahay ama diid ama yeel haddaad diididna afka lagaa gelinaya sidii gurceel annakoo gurceel annakoo u dhalana gurceel afkana looga geliya lagaa gelinaya adigana waa lagaa gelinaa sheekh shaakir ninka la yiraahdo yaa la baryin yaa lagula gurgurtamin galmudug yaa la baryin galmudug yaa lagula gurgurtamin mascuudaan la hadlayaa nimanka ciidamada waa jeneraal waxaan la hadlayaa odawaayaan la hadlayaa ninka ciidamada militariga xukuma niyow nimanka ninkaas gurceel sa ugu hareereyseen go'doon geliya hadduu diiday inuu isoo dhiibana xabad afka ka geliya nin la dhowrta maahan nin dadka noloshoodii kala jaraya wey gurceel wuxuu u geystaad ogtihiin haddana dhiigu kusii gurgurtamaya dhiigga wiilashu kusii gurgurtamaya haddana wuxuu kusii gurgurtamaya inuu dagaalamo hadda wuxuu marayaaba dhusamareebaan weeraraynaa waa la iisoo gudbiyay xogtaas ninaa ila soo wadaagay magaciisana ma soo gudbinayo sabab abni awgeed ninkaas ahlusunnu ka mid yahay waa ninkii raggii saaka $100 loo qaybiyey wuxuu igu dhaartay in lagu dhaariyo ciidanka saakay ciidanka in lagu dhaariyo inay dhusamareeb weeraraan uu iisoo gudbiyey oo kitaab lagu wada mariyey oo la isdhaarsaday oo dadka macuusliyaasha ay dhaheen inaan dhibanno maahan qoriga naga si kale lagu qaadi maayo uu iisoo gudbiyey ninkaas cuqdada iyo dhibaatada meeshaas ka gaartay sheekh shaakir iyo inuu dagaal ka horiyo haddana dhuusamareeb uu saaka sii aado yaa gaarsiiyadee ii sheeg ninka gaarsiiyey waa ciidamada oo u ogolaaday inuu bohol dego oo ku nasto oo haddana lacag ku helo oo rasaas ku helo oo qoryihiisa ku bataan ciidankiisa ku bataan waxaa u ogolaaday ii sheeg dhiciyan waxaa u ogolaaday ciidamadii ka haray oo diiday markiiba waxaa la rabay inta raacdiin inaa go'doon gelisaan oo wada hadal aba aa ka keentaan nabad aa ka keentaan ama xabad a uga keentaan aa la rabay inaad tartiib uga hartaan lama rabin say ku dhici kartaa rasaas ka timid meel kale oo aan galmudug ahayn in wiil galmudugan uu ku dhinto caruurtanadiina ay ku qaxday islaamahanaga inay ku qaxaan duurkana lagu kala say ku dhici kartaa caqli maa robaalkaan sheergareeyay adinkaan idii hadliya wallaahi oo billaahi oo tallaahi galmudug inaysan waxba iga soo gelin nin galmudugan aanu shilin ii soo dirin oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi laakiin dhiiggeyga iyo xudunteyda iyo dalkayga oo gobolkaygaan difaacinaya aniga dadkii u dhashaan ahaa oo caqliga lahaa maskaxda lahaa doqona maahi damiir laawana maahi nin saaka lagu adeegan karana maahi nin meel loo jahayn karana maahi xataa walaa qoorqoor hadduu saaka soo wacay ma jahayn karo waxaas dhehe ma dhihi karo wax aniga iga dhex guuxayaan ka hadlaya wax qalbigayga kasoo baxayaan kala hadlaya aniga waxaa idiin soo gudbinayaa waxa runta ah idiin soo gudbinayaa galmudug say inay u noolaato aan raba iyo quruxdeeda idiin soo gudbinayaa galmudug waxaan rabaa inay nabad noqoto oo ay la tartanto dadka dariska la'aa inay la tartantaan rabaa aniga oo ay qurux noqoto oo hobyo loo furo oo dadku ay wada shaqo helaanaan rabaa aniga laakiin shaqo la heli maayo shaakir intuu qoryo ku dhex aruursanayo ma leh meel dekedna loo furi maayo shaakir intuu problem kula jira galmudug dhexdeeda nabadna la heli maayo intuu shaakir oo kale ku dhex jira galmudug dhexdeeda hala iska qabta noocaas oo kale qoorqoorow anigu niyo kuma taageersano waana kuu sheegaa waana wada hadalnaa aniga adigu whatsappkan ka wada hadalnaa si walaalnimaha u wada hadalnaa maahana siyaasad iskaga warsano laakiin waxaan kugu taageersana waxaan kugu taageersanaa qoorqoorow go'aamada galmudug aad ka qaadanaysid oo aad iska cayrinayso cuncuqoo dhan oo aad iska dhicinayso cuncuqoo dhan aan kugu taageersanaa in adeero iska dhici in adeero naga dhici galmudug nin meel kasta ninka kasoo ataaga naga dhici anigu qabiil kuu ridin maayo qabiil maahid niyo madaxweyne 11 qabiil doorteenaa tahay madaxweyne maamul goboleedaa tahay galmudug madaxweyne la yidhaahdaa tahay niyo go'aan qaado nin ragga hadduusa go'aan qaadin hadduu ku dhinto iyo hadduu ku noolaadama nin ragga go'aanu qaataa hal maalinaana dhimanaysaa walwal iyo faker iyo hebelaa ku duushay iyo qabiilaa laysana weligaa ha ku fikrin niyo hal maalinaa dhulka ku dhacaysaa maalintaas noqoladii kugu dhacaysa ilaaha kuu qoray dhulka kuugu dhufanayso sababtaa rabtid ugu dhimo laakiin galmudug inta noocaasoo kale dhex taagan yihiin niyo iska dhici galmudug wax hortaagan intaasaan kaa codsanayaa qoorqoorow waxaan rabaa inaan usoo laabto ciidamada galmudug oo uu hogaaminayo mascuud inaad ero mascuudow waa kaa codsanayaa saaka codsigeyga hadduu kusoo gaaro inaad ero nimankaas ha baryin si military awood ciidan ku aad
awood ciidan ku aad sidii ayaanta hore oo kooda hore buu hore ugu tabto kala ku aadin qaabkii aan gurceel ku timaadeen oo plan rabaa inaan ku aadaan nimanka aa ogliisan iska dhicsan oo dadka ay dalkaas u dhageeyeen 14 sano aa ka dhicsan hubaal weeye xaqiiq weeye inaan 14 sano xabsi ugu jirnay ahlu sunna xoog ugu jirnay masaajidii ilaahay baydadki ilaahay inay xireen oo baydadki ilaahay gurceel ka xireen yihiin oo ma aqaan hadda in la furo laakiin ilaa iyo hadda ay xiran yihiin oo qayb ka mid a lagu dhex saxroodo cuqubadaasay ka galeen galmudug nimankaanu dhibkaasay ku sameeyeen ninka maaragtay ninka idhaliilaya oo iisoo qoraya messageka cayda dhiirigelina ii tahay waxbana ima dhibi kartid waa soo taaganahay adaa qoraalkaiyo maaragtay caydu kaa dhammaanaysaa ninkay ammaanayana waxba igama bedeli karo qabkaan ahaan ahaanaya ilaahana iga dhigay waxaan ahay ama nin rag aan ahaado ama aanu isqaanaado laakiin ilaahay subxaanahu watacaala ii qorsheeyey aniga qaabka aan ahay caqliga aan leeyahay maskaxda aan leeyahay ilaahay intuu igu talagalaan ka wataa laakiin wallahi fikirkayga inaan la gambirin oo billaahi inaan la gambirin 200 oo qofaan ka dhex leeyahay oo weligeen soo gudbinaya oo haddii waxaan ogsoona ilaahay subxaanahu watacaalaha habeenkii 4 bilood calooshiidii hooyadii ku gaaray irsaaqadii aan cuni lahaana ilaahay inuu ii qoray waxaan ku noolaan lahaana ilaahay inuu siiyey intaas ka badanna ma aana helayn aan ogsoona hal maalina inaan dhimanayo dhinacii dhul ku dhacayo waxaa waa intaa nool ahana dadkayga waa la wadaagayaa xaqiiqda runta ah galmudug waa naga dhexaysaa ummadanadoo dhan aan ku nool waaridkanaga ku nool caruurtanada ku nool ehelkanaga ku nool inay maalin kasta qaxaan ama inka yeelaya awooyaasheena ku nool dadkanagao dhan aan qaxisin dhiigganagayaa yaalla marastanadayaa taalla intaad qaxisay aan kaaga aamusnay oo aan kugu dulqaadanay aan maalin kastana wax rabtaa inaad sii qaxiso ma kaa yeelayno dhuusa ma reebay weerari rabaan waa soo ogaaday xaqiiqdaasaan saaka soo ogaaday waa run warkaas qof kale ugu laaban maysa ninkaana kitaabu iigu maray uu iisoo qoray iyadoo qoraala iyadoo codow iisoo duubay mushaarka raggii qaataan uhuu yidhi ninaan aqaano uu abtirin kara weye inay hebel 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 aan dhihi karo kuna ogahay weli inuu joogo ciidamada ahlu sunna uu ku jiro aan ogahay weeye waa ii dhaartay ninkan wuxuu yidhi barnaamijka gurceel hadda lama awooday ciidamadii dhammaa isugu tegey laakiin dhuunsa mareebaan rabaa inaan caawa ku dhufanno oo ay ciidamada ku yar yihiin runtaa idiin sheegaya maanta xaqiiqdaa idiin sheegaya warkaas sirtaa la iisoo gudbiyey nimankaas ayaka ah meel hala iska saaro dhuunsa mareebay caawa kusoo jeedaan beenna way noqon kartaa bootana way noqon kartaa laakiin waxaama diidanaha in awood dhuunsa mareeba looga hadlaba ay nimankan yeeshaan oo buhol ay uga wada hadlaanba dhuunsa mareebaan weeraraynaama diidanahaba aniga waxaan diidanaha inay ciidanba ku aruursadaan buhol oo macawisle u yimaadaba oo ay buhol isku aruursadaan oo awood ay ku yeeshaana diidanaha waxaan diidanaha galmudug ciidankeeda waxaan ahayn in laga dhex arkaba galmudugaan diidanaha aniga say ku dhici kartaa laba galmudugaa jirta hal galmudugaa jirta qoorqoor hal galmudugaan kuu dhiibna ma ogelin laba galmudug ma ogelin shaakirna wuxuu wada waa laba galmudug ma ogelin laba galmudug ma ogelin ninkaa la yaraa qoorqoor laba galmudug ma jirta hal galmudugaa jirta halka galmudugna adaan kuu dhiibna sifaha rabta noogu imaad ama xooghana lagu kaa keeno ama baryahana lagu kaa keeno galmudugtaan kuu dhiibanaan kaa rabnaa qoorqoor haddaada awoodina oo aada dadka u difaaci karin galmudugna gacanta ka taago ayaka hadday rabaan hana qabsadeen ayaka haddaan rabnaa isku dhiibna qoladii awalba waa qolaan isku dhiibi jirnay intii awalna kasoo horjeedaa iska cararto intii maaragtay taageeri jirtana hala joogtay qodhaaya xeradaaya ilkaaya afrika qoorqoorow ninka ugu sarreeya galmudugaa tahee go-aan qaado oo nimankaa buholigiisa kusii jirin way aragta odayaasha dhaqanka waad aragta ummaddii gurceel oo dhan waad aragta nin kasoo horjeeda maahan inay dhibaateeyeen maahan nin kale maad arag qof kastaa ka cabaadaaya odayaashiya waxay ku dhahayeen qaabkii ay ula hadleenay kuu sheegeen in maaragtay ii sheegeen maaragtay af shaydaan iyo af muslim bay kula hadli waayeen nimankaa leeyahay ahlu sunna oo odagii ugu weynaa 85 jirka ahaa oo kuu sheega oo kuwii ku xiga kuu sheegeen oo xilayi xoolaba inay sahayn reer gurceelay kuu sheegeen oo nimankan ay 14 sano xabsi ugu jireenay kuu sheegeen maxaa kuu dhiman qorqor buhol in lagu sii aruuriyo miya ma siyaasadaa bahasho noo sheega waa fahmi weyna anaka say ku dhici kartaa haddana buhol inay sii tagaan bahasho ma siyaasadaa adii sheekh jaakir ma islog maxaa lagu seeta dheeraynayaa bahasha qorqor ma yeelayno qorqor lama masla mid kaa rabna inaa galmudug aad tiraahdi ma awoodo nimankaas way iga adkaadeen inaan nimankaas meel uga soo harto ma ahan habargidir mana ahan cayr mana ahan qolo lagu tiriyana lama yaqaano waa niman galmudug loo adeegsanayo oo cadowa oo rasaatooda ay ka timaado dowlad goboleed kale ay ka timaado weeye waa xaqiiq weeye anaan warkaas soo xaqiijiyo oo aana ku dambaabin saake hana laga qabta nimankaan waa warkii ugu dambeeyey waxaa idiin soo gudbiyey hadda saaka $100 dollar loo qaybiyey oo aad waxaa u qaybinayay sheegeen meel kasta ay marayaan waxaan iisoo gudbiyey ninkii
بقولك دولار قاعد تعيسه قد بيعرن كان أو يقول نارته أو كتاب يقول مري ساكي إن لو سمره بلا صو هذا قاضي إن لو وير لو سمره أو بلن قر عيلة بدله أو وده هذا لنا وسجرين وده هذا لنا ما كان أو شاكر وياك كتير لكن وده هذا الكاس واحد كتير ماله إلى إساق إسكو سو قادين أنا دين سو قد بيجي قر لو سمره بلا جه الله له ويستو معاك يعني إن نومك ماشي إسكو ك إسكو أروس دارنا معاك يعني وضيع ضيع عيسين هذيك عيدا حق لا adigu ciidanka Soomaaliyeed oo dhan haysta adigu daqiiqad iska qaban kara meel magaalaha ay ku gabanayaan lagu dagaalayaa hadda laakiin banaani joogan nimanka naga qabta meesha ka saara ama ay soo dhibin waxaan ka codsanayaa ciidamada ahlu sunna ku jira oo militaryga oo booliska oo nooc walba leh oo darajada leh inaad yar oo macaar oo nin walaalkeena taa waa nala dhalta dhigaaga ma rabno mana banaysanayna dhigaaga mana rabna dhigaaga inaad yar oo macaar oo cafisaad tahay wax lagu dhibaayo iyo wax maarakta dhibaato ku soo gaaray samare isku soo dhiib ciidamadaada galmudug nambarkaagi kaarka lagu siinaa qorigaaga aad wadanaysa askar galmudug aan noqonaysa wax lagu dhibaayo male soo soo dhiib inaad raxbada ku riyeen dalkaaga gobolkaaga ku riyeen waa meesha u dhalatay dowlad goboleed walba waxay leedahay dowlad goboleed walba federaal ay wax kula qaybsato dowladda dhexeeyada oo dowladda weyn ay wax kula qaybsato inaad yar dadkaaga wax la qaybso waa ka codsanayna askari oo nambarkaagi u laabo nin military iyo nin boolis iyo nin dambas uguuda hadaad ahayd intaba ulaabo waa lagu ogaliyay qorqor wax ku dhibi maayo qorqor fursad u idin siiyay nin kasto askariyana fursad uu haystaa ulaabo dadkaaga dadka iska hadlaya oo baaba ah oo maaragtay isheg oo wuxuusta ah oo raba galmudug inay xabad ka sii dhacdo oo maaragtay qabiilaystayaasha oo iska liitan waxa weeye waxba idima tari karaan aniga hadda kula hadlaya wadaninimo iyo galmudug jacaylkeeda ay wadamaahane waxba kaama qaadi kara laakiin aqli aan kuusoo gudbinaya caqli caafimaad qaba caqli qabyaalada san kuusoo gudbin maaya caqli caafimaad qaba oo galmudug oo dhan guud ka hadlayaan kuusoo gudbinaya galmudug oo dhan aan ka hadlayaa qabiila ka hadli maayo ciidanka galmudugna nin kastaa ku jira nin 11 qabiil ciidankeeda ku jira ilmaada reer nimankaas ka qabto waa ka codsada nimankaas ka qabto qoorqoor oo go'aan gaar nimankaas aysan kugu fidin macuusleyaasha loo aruurinayo oo buho lagu aruurinayo maalin kasta inaad yar oo aysan kugu fidin waa ka codsada qoorqoor anigu intaas ka badan saaka idiima soo gudbinayo intaasaan rabaa saaka inay la wadaago inay haweysteen saaka meeshii lacagta lagu qaybiyo dhuusama reebaan weerareynaa saaka ay yiraahdaan nimankaa la yiraahdo isheeg in Sheikh Shaakir uu yiraahdo dhuusama reebaan weerareynaa dhuusama reebaan ku dhufanaynaa waxay noota saaka sharafka dhac ay noota baab ay noota magac xuma galmudug ay noota waxaan ugu dhacay oo nin raga ku dhacna maahan gurceel ay waxay ka qaxiyeen 120,000 oo qoys ay ka qaxiyeen oo duurka geliyeen oo ciyaalkii banaan ku soo wada dhinteen baahi u soo dhinteen waa u tacsiyeeyaa dadkii ku dhintay labada dhinac awleeya waa u tacsiyeeyaa diinta haysata sheeg diinta haysata waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo ninkan la yiraahdo ninkan la yiraahdo Faarax Dhunkal abwaan Dhunkal aan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo gabayga runta oo xaqiiqda ka hadlay oo ku karbaashtay ninkan la yiraahdo Sheikh Shaakir nin abwaan ah tahay waad cabursaneed meelaa ku gabayday maada joogin xoogaa lagugu haystay laakiin waa ku aqaanaa abwaan inaad tahay inaad erkaya tahay ninka kula hadlayana magacaan bedesha maahan waa axmed waaweyne niyahow ninkaaliya dhunkaalow magacigaadii muddo dheerna 20 sano waa suukaana dambaysay aad iyo aadan kuu salaamayaa gabaygaaga iyo buraaqadaada meeshaada ka sii wad waana ku jeclahay dhunkaalo aad iyo aadan kuu jeclaa gabaygaaga waa dhegaystay aad iyo aad uuna ii qiirayo xaqiiqdaana ka hadasha runtaana ka hadasha Sheikh Shaakirna wuxuu rabay inuu nagu qabsado balaaye aan aqoon 14 sano xabsi aan ugu jirnay xabsigeena Ilaahay naga dulqaaday ciidamada galmudug Ilaahay noo soo diray intii naga dhibaatay Ilaahay uu naxariisto oo xaqdarada ku dhimato labada dhinacba ka dhimatay oo ninkan baabacsaday aad iyo aad ayaan idin salaamayaa waana idin jeclahay dhammaantiin aad baan idin jeclahay.